muddo 20 sano ku dhaw oo wax yar ka dhiman 15 sano ka badan baan waxaan ka maqnaa wadanka dhan waxbarasho uga maqnaa wadanka dibadiisa markaan wadanka ku soo laabtay waxaan go'aan ku gaaray nin walba baladkiisa iyo deegaankiisa ayuu horay u marinayaa oo aqoontiisa iyo cilmigiisa la aadayay inaan dadkayga iyo deegaankayga aan aqoontiisa la aado maanta wadanka imid waa runta xaqiiqatan dhaqaale aad uga fara badan midka hadda aan cawdar ka sameeyo ayaa hargeysa layga ballanqaaday layga sheegay dadkii aan waxbaran jirnay xamar layga sheegay ma aanan dooranin xaqiiqatan magaalada caabudwaaq oo ah magaalo dhacdaha waqooyiga gobolka galgaduud ayaa u muuqata magaalo dhan walba ka samaysay horumar togan oo tusaale u noqon kara mustaqbalka bulshada iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran sida caafimaadka waxbarashada culumta diiniga ah ee shariicada toosan ee islaamka beeraha ganacsiga iyo sidoo kale ammaanka deble academy oo ah xarun lagu barto maadooyinka scientificga ingiliishka xisaabta kombyuutarka waxbarashada dadka waaweyn ee baarta taymka iyo weliba xirfadaha nolosha asaasiga u ah sida barashada harqaanka mustaqiim channel ayaa u kuurgashay inay wax badan ka ogaato sirta ku geedaaman dugsigaani oo uu majaraha u hayo injineer soomaaliyeed oo wax ku sabartay dalka dibaddiisa isagoo diiday fursado shaqo oo ka wax soo saar fiican shaqada haatani u hayo ee macallinimada balse leh yool ama hadaf uu rabo inuu xaqiijiyo waana midda keentay in uu ka dhabeeyay yoolkiisii ahaa kor u qaadida heerka aqoonta ee bulshada degmada caabudwaaq oo ah magaalo si xawliya u koraysa akademiyadan ayaa gacansaara leh laamo waxbarasho oo ku yaala dalka dibaddiisa taasi oo ardayda ka caawinaysa inay aadaan markii ay gaaraan heerka jaamacadda haddaba qaar ka mid a ardayda wax ka bartaha deble academy oo aan makrofoonka la dhex qaaday ayaa iga warramay sida ay u arkaan waxbarashada ay goobtaani ku haystaan iyagoona allah uga baryay waalidiintooda iyo sidoo kale macalinkooda inuu ka abaalmariyo maadaama halkaani ay ka helaan aqoon aad u wanaagsan taasi oo ay sheegeen inay u riyaaqeen magacaygu waa maxamed cabdi axmed bareefta waxaa laga bartaa kombyuutarka harqaanka xisaab iyo ingiliish iyo maadooyin badan horta anugu marka meesha waxaama aqoon haddana meesha sare waxbarasho imarisaa ilaahay baa mahadaa iska leh macalinkana waa mahad celinaya inta isoo gaarsiiyey heerka soo gaarsiiyey diintana waa mahad celinaya oo waxbarashada keentay macalinkana waa mahad celinaya magacaygu waa saciide axmed xasan waxaan u mahad celinayaa saxaafadda maantana soo booqatay mustaqiim channel waxaan kaloo u mahad celinayaa macalinkeenna maxamuud cali khayr allaha siiyey macalinkeenna heerkana soo gaarsiiyey maanta waxaan maraynaa waxbarashada heer fiican ayaan ka maraynaa annagoo waxba aqoona ayaan soo booqannay oo aan imaanay iskuulka deble iskuul aada u tayo wanaagsan weeye waxaa laga bartaa farsamooyin kala duwan harqaanka kombyuutarka iyo maadooyin kala duwan gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa waalidiinteennii na soo gaarsiisay heerka maanta aan joogno injineer maxamuud cali deble oo ah asaasaha deble academy oo wax ku soo bartay dalka dibaddiisa south africa iyo sidoo kale india oo haysta heerka jaamacadda labaad ee double degree computer science iyo sidoo kale civil engineering assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu saxaafadda sharafta leh maanta iskuulkan ugu soo booqatay annagoon u yeerin ayaga garashadooda ku yimid aad iyo aad baan horta ugu mahadcelinayaa ilaahay mahadcelinta ka sokow rabbi waa horta mahad leh marka labaadna adinkaa mudan intaa ka gadaal iskuulkan saad noogu soo booqateen sidaad uga jeedaan iskuulkeeni waxa weeye iskuul heer caalamiya kaasoo aad iyo aad aan ugu talagalnay inaan magaalada caabudwaaq iyo deegaanka ku hareeraysan iyo nawaaxiga bariga maaragtaa galmudug oo dhan aan ugu talagalnay inuu ka caawiyo aqoonta heerka sare tababarada gaagaaban iyo haddii ilaahay ku samatoogel yahay aqoonta scientificga la yidhaahdo maadiga aan rabno in ardayda ka dhisno ardayda jaamacadaha dhigato ardayda dugsiyada sare dhigato ardayda dugsiyada hoose dhigato dhammaan waxaan ugu talagalnay inaan waxbarasho tayo sare leh aan ka dhisno annagoo isticmaalayno maadooyinka ay ayagu doonayaan ardaydu ay doonayso in laga dhiso waxaa dhici karta arday dugsi sare dhiganayo inay aad iyo aad dhib ugu tahay xisaabta ama ingiliishka sidaa daraaddeedna uu u baahan yahay meel uu iska soo dhiso ilaa iyo heer jaamacadeed
asoo dugsiga sare dhiganayo ayaan halkan u imaanayaa waxaan ka dhiseynaa maadadii ku adkayd ilaa iyo heer jaamacadeed baan gaarsiinaynaa aqoontiisa asagoo weliba fokaska iyo ujeeddada koowaad uu leeyahay ay tahay hal maado halkaa maado ayaan ka dhiseynaa hadduu doonayo waxaan siinaynaa english xisaab physics chemistry biology iyo maadooyinka cilmiga oo dhan sidoo kale waxaan dhinaa farsamada gacanta oo uu ka mid yahay harqaanka oo hadda diyaara oo shaqaynaya sa aragteen iyo kombyuutarkii oo aan ilaa iyo waxa weeye heer jaamacadeed aan bixinna asagana oo ardayga wuxuu qaadanayaa basiga marka koowaad hadduu baahan yahayna waa usii wadaynaa any software uu doonayana iskuulkana wuu bixin karaa sidoo kaleeto iskuulku wuxuu bixinayaa oo aan rabnaa inaan bixinna mar dhowan bilownay oo aan hoos geennay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ee galmudug labadaba hoos geennay waxaan doonaynaa iskuulkan inuu noqdo iskuul bixiyo adult education waxbarashada dadka waaweyn kaasoo aan ku bixin doonno hal sano dugsi hoose ah dugsiga hoose markaa hal sano ku qaadato waxaad qaadan doontaa shahaado u qalanto dugsiga hoose isla markaana aqoonteedu ay ka her sarayso saan qiyaasi doono insha allah ardayga halkaa sano qaato hadduu dhisan yahay waxoogaa yara markiisa hore oo farta iyo yaqaanay dugsiga saraha hoose halkaa markuu ka qaato wuxuu heli doonaa aqoon ka her saraysa dugsiga hoose caadiga ahayd ee standardka ahaa ee afar sano uu kusoo qaadanayay sidoo kale one year oo uu ku qaadanaya dugsiga dhexe ayaa jiri doono halkaa sano oo dugsiga dhexe lagu qaadanayo asagana wuxuu taye ahaan u dhigmaa ama ka her sarreeyaa dugsigii dhexe ee dhowrka sano lagu qaadanayay dugsiga sare sidoo kaleta asagana waxaa kusoo koobnay afar shan maado oo physicski iyo chemistrygi iyo biologigi iyo englishka iyo maaska ayaan kusoo koobnay shantaa maado oo aan ku qaadan doono dugsiga sare hal sano waxay u dhigantaa afarta sano ee dugsiga sare lagu qaata iyadana sometimes saddex sano la qaataa oo lasoo gaabiyaa waxbarashada qaarkood laakiin wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk soomaaliya waa afar sano sidii dowladdii hore ee ahaan jirtay sidaa daraaddeed maadooyinkaas habaysan nidaamsan diyaarsan ayaan ugu talagalnay ardada inaan barno waxaana aan rajaynaynaa standardka caalamiga ee dunida laga qaato inay wax ku bartaan oo ay noqoto waxbarashadoodu mid la jaanqaado jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee maraykanka iyo ingiriiska ka jiro haddii ardaydu ay timaado Devla Academy waxay heli doonaan sidoo kaleeta shahaado caalamiya oo internationala oo ingiliishka ay ka heli doonaan hadday qaataan saddex sano ay iskuulkan ka qaataan ingiliishka ka bartaan intaa ka gadaal wax badan oo iskuulku u rajaynayay inuu soo kordhiyo oo dhinaca aqoonta oo hadda aanan gaarin ayaa jirto laakiin waxa weeye waxay ku xiran tahay dadka reer cabudwaaq iyo sida ay u danaynayaan aqoonta iyo waxbarashada ayaan annaguna usoo kordhin doonnaa baahiyaha caalamiga ee ay dunida kula jaanqaadi karaan ee dhinaca waxbarashada ee cabudwaaq ka dhiman insha allah aada baa umahadsan tahay su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah waxaan ahay dadkii magaaladan ku dhashay ku barbaaray ayagoo yaryar wax ku bartay waxaan kaloo ahay dadkii waxbarasho la-aanta burburkii dowladda soomaaliya ay saamaysay sidaa daraaddeedna baahida maskaxdooda ka guuxaysay aan helin cawdaaq aan ka helin muddo labaatan sano ku dhow oo wax yar ka dhiman shan iyo toban sanona ka badan baan waxaan ka maqnaa waddanka dhan waxbarasho uga maqnaa waddanka dibaddiisa markaan waddanka ku soo laabtay waxaan go-aan ku gaaray nin walba beledkiisa iyo deegaankiisa ayuu horay u marinayaa oo aqoontiisa iyo cilmigiisa la aadayaaye inaan dadkayga iyo deegaankayga aan aqoonteeda la aado maalintaa waddanka yimid waa runtaa xaqiiqatan dhaqaale aad uga fara badan midka hadda aan cawdaq ka sameeyo ayaa hargeysa layga ballanqaaday layga sheegay dadkii aan waxbad baran jirnay xamar layga sheegay ma aanan dooranin xaqiiqatan iyadoo aan weliba ogsoonnahay inay jiraan xaalado badan ee dhinaca nolosha ku gadaaman cabudwaaq ayaan doortay inaan deegaankayga dadkayga horumarka aan la doonayo nafsadayda inaan ayagana la jeclaado insha allah sidaa daraaddeed waxaan diyaar u ahay hal arday hadduu wax baranayo inaan hor fadhiyo 12 saacadood insha allah horumarka joogtada ah ee ka socda dunida ayaa waxaa saldhig u ah aqoonta iyo waxbarashada taasi oo keenta in dalalka caalamka ay bulshadooda ka dhisaan xagga waxbarashada yaxye farxaan aadan warbaahinta mustaqiim magaalada cabudwaaq